بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا يا الميل وليبات شوكتان حدكو سوري واتان برامج كواح برشادة تضبات كيبات كدا واتان تيفيقة شبالي وحن تضبات كاني برامج كواح برشادة ينو كسو قادن دورنا هيد قابل سرنا كواح برشادة يلوغو مقع وصولي ومركاسي هيد انت بضن أرمه واح برشادة أرديد كساعدة وحن تضبات كبرامج كا يقوع الزومر قدومي كحيان كهيد صولي وهيد قابل سرنا أرمه واح برشادة مستر استغيان كسو دوين يا وهرين gudoomi ku soo dhawoow barnaamijka waxbarashada TV-ga Shabeelle. Aad ugu dhawaahay barnaamijka waxbarashada TV-ga Shabeelle. Waa barnaamij muhiim ah oo markasta ka baxa TV-ga. Nasiib iyo calaf aan ku leeyahay inaan maanta aan noqdo ama ka mid noqdo dadka ku casuuman waxbarashada. Filliga waxbarashada marka lagu guda jirana waxa waa filli baaxad weyn oo aad u ballaaran. Marka muhiimad gooni aan u leh bulshada Soomaaliyeed, dadka in jahliga laga soo saaro, al-ilm nur wal-jahl dhulam. Marka farxad ay tahay inaan TV-ga Shabeelle ay casuunto, iguna casuunto barnaamijkan waxbarashada. Sidaas si la mid ah, gudoomiye waan kaga mahadcelinayaa adigu waqtigaaga qaaligaada siisay. Maadaama hay'addan ay tahay hay'ad aad u caalami ah, isla marka arrimaha waxbarashada qaabilsan, maadaama waxbarashada muhiim ay tahay, baa ugu horreyn hay'addan Soldi. Dabcan maxay qabataa? Hay'adda Soldi, horta ereyga Soldi waa erey abbreviation oo waxa laga soo gaabiyey. Abbreviation markuu yahay waxa laga soo gaabiyey Somali Organization for Learning and Development. In bulshada horumarkooda iyo waxbarashadooda in laga saacido laga soo gaabiyey. Soldi marka waxyaabaha ay qabato inta la gaarin ka hor waxaa jira waxa la yidhaahdo halku dhig waxa la yidhaahdo ay leedahay. Marka sumada laga yimaado ama loogada loo yaqaan ama loogada ku sugantaha marka laga yimaado waxaa jira slogan waxa la yidhaahdo halku dhig. Halku dhigga hay-adda waxa waaye skills for today and tomorrow, xifadda maanta iyo berito. Ardaygan waxbarashadiisa waxaa jira school level aa jiro, waxaa jiro secondary level, waxaa jiro university level, waxaa jiro master level. Annaga marka xarunteenu marka aragtay gaabka ka jira intuu dhexeeyso university levelka iyo school levelka intuu dhexeeyso gaabka jiro, waxaan go'aansanay marka inaan bulshadii bal aan wax ku soo kordhino. Wax ku soo kordhintana wax kale maahan keliya un bulshadii in loo qabto barnaamijka waxbarashada oo ka gaaban, sida kursooyin yar in loo qabto, doorooyin yar in loo qabto, cilmi walba qayb waaye. Qayb waxa waa qayb knowledge ah oo aqoon ah oo galaas loo tegaya, galaas loo fadhiisanayo. Qof galaas isku fadhiisto 4 sano 3 sano wixii iskuula day tahay adii jaacaanta u dhiganayo. Qaybna waa qaybtan la yidhaahdo extra curriculum course, waxyaaba ka dheeri ah qofka in la baro. Macnaha galaas markuu joogo wax lagu baraayo isna NF ku filno xirfadiisa. Marka si xirfadiisa kor loogu qaado ardayga ayaan waxaan go'aansanay gaabkaas inaan buuxino. Gaabku wuxuu ahaa inaan ardaydii aan wax seminaaro yar u qabano, koorsooyin yar oo diplomooyin aan u qabano oo ku saabsan cilmiyadan filiyadan oo ciisa kala duwan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay IT, hadday tahay education, nooc kasta noqoto. In gaabkaas la buuxiyo ayaa xarunta go'aansatay. Taasa waxay keentay marka in barnaamijkan la aasaaso oo aqoonyahanno Soomaali isugu yimideen, waxaana la aasaasay January 2018. Maxay tahay marka sababahaad u doorateen inaad shaqooyinkan aad qabataan? Waxaan u dooranay waxaan aqoonyahanno ahayn bulshada Soomaali ku jirto, jaamacadahana ku dhex jiro oo jaamacadaha ka shaqeeya lecturer-ka macallimiinka ah, baahiyo badan oo ka jiro magaalada. Markaan aragnay dhowr college ama dhowr seminaaro lagu bixiyo magaaladan ay badanaa markaas waqtigaas ay aad u yareed, waxaan go'aansanay inaan filligaas gaabkaas bal aan buuxino. Gaabka jira wuxuu ahaa marka ardaygu wuxuu u baahan yahay markuu joogo galaas, markuu joogo iskuulka, markuu joogo iyo markuu jaacada joogo kala duwan tahay. Gadaadkiisa aqoona si kor loogu qaado marka jaamacad uu yimaado ardi waxaa la baraa maado la dhigaa maado hebel la dhigaa, waxay qaadanaya marka macalinka wuxuu siiya dhowr jabta oo siinaa oo aan ku filnayn macnaha baahidiisa maadadan ku filnayn. Si marka baahiyahaas la daboolo maadada ardi kasoo cado, ardayda maadada kasoo cabana ama ardayda maadada xoogaa macalinka si fiican u naqaweyna ama waa gambina ama waxba se noqonaya macalinka ama xiisadii waqtigii la rabo imaan weyna ama tam intuu waaya maadadan waxaa la gabagabeyna. Marka maadada soo aqoon buuxda u lahayn ayaa beriyadana jaacada dhammaynaya aqoonsay marka si taas looga fogaado ardaygii soo cawdo midkii koorso caadiyo asiga baha u qaba dalbado. Dadkuna Soomaalideena dadku ma jiraa dadku waxay jecel yihiin xoogaa waqtiga inuu gaaban yahay. Marka si annaguna annaga ilaalinayno waqtiga ilaalinayno dadkan baahidu inaan ilaalinayno waxaan go'aaminay meel dhexin isugu keen. Haddii koorsada ay tahay koorso laba bilaa jirto koorso ah, koorsos waxaa lahaa advanced certification, diploma maaha, master maaha, badge maaha, meel dhexe ku jirtaa macnaha advanced certification allaha. Taas laba bil saddex bilaa siina ardayga ma aha wax asiga ka caajisayo wala isku dareemaya maaha. Tan oo diplomadan waxa waaye 1 year waaye 6 months waa jiraa. Hadba waxay ku xirantahay hadba koras kala dhigaya nooc yahay inaga og marxaladaha ardayda ay ku sugayaan ardayda Soomaaliyeed khaasatan markii loo eego qaab nuucee ama sidee marka ayad ku dhiirigelisaan inay idinku soo biiraan si aqoonta barasho sare loo qaado? Xarunta
marka laga yimaado wacyiga lagu shaqeeyo waxay leedahay bij oo sponsorada maalgelinno leedahay aworksamee ku dhawaad dad 10,000 qofood ay ku jirto bijka marka xarunta waa la maalgeliyey lacaga la geliyey sponsorka ku sameynay dadka bijka arko xaaladiisa arko ama engagement ku sameeyo ama rigid ama boostiis u gaaro waa dadka ugu badan waa meesha aan joogno magaalada Muqdisho ah waa caasimada dalka Soomaaliya ah nambarka ugu badan ardadana ay ku nool yihiin noocay doonaha noqdaan haddii jaamacad tahay haddii iskuulka ay ku nool yihiin marka bijkaas aan wixii baahi aan hayno markaas ama wixii aan qaban karno adeega bulsho u qaban karno bijkaas aan dhigaynaa ardadu reaction ay soo sameynayaan qaar waxa ay rabaan ay sheegayaan sida ay ku rabaan asu group aan ay ku leeyahay anaga group aan nahay macalimiin macalin waxaana sameysaa marka haddii suuragal tahay qaab discount oo sameey marka markasta anaga baahiyooda fiirineyna haddana waxa isku daynaa jeebkooda inaan saaad u gelin jeebka xogaa inaan u naxariisano oo aan muujino maadaama aysan jirin dowlad saacido ama services-ka dowladda laga rabo aan weli meeshay aalin annagana aana qaab breakfast aan nahay inaan social responsibility aan kaalintana ka qaadano taasan go'aansan heerarka waxbarashada ardayda waxbaraysaan marka ma leefalkii xagsi isugu jiraa ma dugsi dhexe ma dugsi sare ma heer waxbarasho idin leefal marka laga hadlo dadka ugu badan leefalka aan wax ku dhigno soo gaara waa dadka secondary ka soo baxo jaamacadda gaarin iyo qaata jaamacadda wada intaasaan u dhexeyna leefalkeena master ma aragno dadka la arko waxay u badan yihiin dad secondary ka soo baxada waa jaamacad wax isku u sii diyaargaroobay iyo dad hadda jaamacadda ku jiro dhowr maad ku soo adkaatay ama koorsooyin noocaas u baahan sidee marka ardayda ugu doortaan kuliyadaha ay baranayaan mise ayaga ayaa doorta idinkuna waad ku dhiirigelisaan xaruntu xilliyada fasaxyada for example hadda fasaxyada soo dhow 3 bil fasaxa la galaa waxbarashada from June, July, August fasaxa la galaa fasaxaas marka galaa xaruntu waxay qabataa dhowr seminaar ay qabataa dooro doorooyinka ay qabato waxaa ka mid ama seminaariska ay qabato waxaa ka mid course iyo seminar la yiraahdo faculty selection cunigan marku meesha ka soo baxo iskuulka ka soo baxo ma yaqaano meesha la fiican ma yaqaano qaar badan way yaqaan laakiin qaar badan aqooni maana nambarka aan aqoonina badan isoo marka faculty selection oo qabanayna seminar aan qabanayna oo ku saabsan kunadba kuliyadda ku fiicnaan karo annaga kuna qiimeynayno hadba marka iskuulka jooga maadooyinka uu jeclaa qofka doon fisikisi xisaab jeclaa maadooyinka dhaqaalaha iyo waxaasa ku dhiirigelinayna haddii uu taariikh walxadaara iyo jograafiyada waxaas jeclaa siyaasada waxaas jeclaana public administration ku dhiirigelinayna hadduu biolojiga iyo chemistry waxaas jeclaana caafimaadka filigan caafimaadka aan ku dhiirigelinayna fisikisi xisaab wixii la xiriira economic engineering iyo IT oo dareen marka xogaa asiga naftigii waxaan sameynaynay celis aan agog sameynay ana afrig dadku meesha u badnaan karaan qof kastana annaga taliyihiis wax ka sameynay marka go'aanka aan u sameyn waxa waaye doorooyinkaas oo qabanaa waxa hadda ugu badan magaalada ardayda ay ka cawdaan oo aan qabano xilliyaas waxaa ka mid ah course la yidhaahdo public speaking dadka fagaarka xalid uga dhibay dad inay la hadlaan wax ayay ka dhex buuxaa insightkooda inay sheegtaan aad u dhibay marka si waxaasna looga baajiyo ardayga waxaa jiro seminaar yar waxaan u qabanaa la yidhaahdo tips and tricks to overcome fear presentation qofka soo isaga baabi'in kara cabsida marka aad rabto inaad wax jeediso inaad cabsida soo baabi'in kartaa kaasaan baraynaa marka xeeladaha jira marka la maro xeeladahaasaan barayna marka dhowr seminaar ahayd adiga maalinba waxbaa loo qabanaa marka si fursad loo helo waxayna ku xiran tahay hadba nambariska oo soo dalbada oo dhariska dalbado xanta inta badan dunida ama soomaaliya gaar ahaan markaan ka hadlayno waxaa ka dilaa cudurka liidaa koronaha oo tii badanaa waxbarashada kala fasaxay goobihii waxbarashada balka hay'ad ahaan soolde ahaan sidee idin saameysay cudurkaasi aad iyo aad inoo saameysay xaruntu seminaarooyinka iyo koorsooyinka marka la yimaa xafiis ee leedahay ku shaqeynaysay mar weliba oo la imaan jiray iyo class wax lagu dhigo inta markii COVID-19 kii hor dhacay way caqabad ay noqon noqotay waxbarashadana ma joogsanino annagu waxaan dareensanayn maadaama dad qurbaha ku soo bartaan ahayn waxaan dareensanayn system kale haddii folka fool la waayo face to face haddii la waayo in la heli karo barnaamij la yidhaahdo zoom ama telegram ama google classroom wax la yidhaahdo seminaaradii aan qaban jirnay iyo koorsooyinka waxaan u bedelnay marka dhankaas online-ka online-kaas aan ku bixinaynay markii dib laisugu soo laabtana xaruntu dib aan u furnay haddoo haddii baashi ay adana lagu laabtay barnaamijadana waa dib u xirnay maadaama ay wixii aan problem ka jiro laakiin shaqadii sidii u socotaa hal maalin ma joogsanay shaqada bulshada loo hayo dabcan sidaa shaacisay ardaydu qaab online baa loo bedel dhankii waxbarashada ayay dad qaarnaysa online-ka fahamsaneen qaab nuuce marka online-ka ka socotadaa naga siisaan shukran jasiilan online-ka marka laga hadlo kooraska marka la dhigaayo inta la dhigin ka hor waxaa jira wax layidhaahdo guideline ardayga in lagu hago hadba maadada wax lagu baraayo haddii zoom wax lagu baraayo in video zoom laga diyaariyo see loo galaa zoom ardada qaar waxay haysan iska daa inay zoom galaan waxaana haysan telefoonkii screenka waa la geli karnaa ama netkiiba haysanba qaarkood marka si wixii laisugu waafajiyo waxaan dhahnay ardagan
aan fiidiyo diyaarin ku saabsan Zoom say wax lagu dhigaa. Haddana aan diyaarin fiidiyo ku saabsan Google Classroom say wax lagu dhigaa. Arda marka ardayga aan Zoom soo gali telefoonkiisa ka soo gali karin, waxa u sameeynay Zoom marka casharka sharxay macallinka. Waa la duubaa ardayga record it waa la record gareynaa. Marka la record gareeyo telefoon walaalkiis ama walaalkiis qof markaas guri la joogo telefoonkiisa Gmailkiisa ka cabsanaya meesha ka arkay casharka. Marka si uu macquulsan asliga kan waxa uu xalin karaa ama wax ku xalin. Laakiin dadka badankood waxaan diirada saarnaa mar waliba in waxbarashada face to face dil waayay. aan barnaamijkan suubka aan qaadan oo jaamacado badan ay qaateen dabcan barayaasha marka ay ardaydu wax baraya ma Soomaali kaliya mise ajaanibi waxba isku jira barayaashu noocyo kala duwan waay ajaanib buu ku jirtaa kuwa wadanka joogo iyo kuwa marba waxaan sameynaa si waxay u macaadaan dadkuna ay wax uga faa'iidaan cilmigan gasti aan sameynaa dad gasti ama key gasti ka dad leeyahay aan sameynaa oo farsamada sameynaa qabaneyna ama course aan qabaneyna online aan ku qabaneyna waliba online ka adana si caawi fakarka kale waa adag tahay oo markii hore markii folkaad qof kasta ma heli kartid macna laakiin marka zoom la galay oo barnaamij zoom wax barsay online isku bedeshay guest speaker badan heli marka number is badan macallimiin badan oo anaga macallimiinta anaha oo wadamo kala duwan joogaa soo xirnaa guestiyan ka soo dignaa discussion ka sameynaa meesha si ardayga xogaa motivation ugu helo at least ugu yaraan inuu luqadina wax ka sii barto cilmiga laga hadlayo inuu noqdo cilmi oo caalami ah international uu noqdo dadka aysan local joogin aaminin dabcan marka ma muqdisho kaliya baad ku eegtiin mise gobollada dalka qaar waad gaarsiisantiin xarunta headquarterka ugu weyn halkaan ku yaala laakiin waxbarasho ahaan iyo shaqadeeda iyo magaceeda iyo shaqadeeda gobolladan uu jiraa haddii buudan tahay haddii soomaali afartiis gees mise qabta kaalin marka intee leeg ayaa idinkaga qorshaysan dabcan sare u qaadista tayada waxbarashada dalka anaga ka ahaan ka hay'ad ahaan waxa waaye waxbarashada tayadeeda waxaan ku xirannahay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya si u shaqeyso ku xirannahay tayada anaga kaliya ma samayn karno laakiin waxaan isku daynay ilaa xad anaga inaan ka shaqeyno inaan wax maamulno welibana dadka aan sida ugu fiican wax u gaarsiino anagoo isku dayayna anoo mar waliba duruufaha jiro iyo wacyiga jiro iyo wax isgaarsiinta noocay karto ay noqon karto iyo manhajka la heeso nooc uu yahay anagoo og haddana waxaan taxadar ku bixinaa ama waqti ku bixinay inaan wax aan qabanayna bulshada wax yaan lacag ka helna daranna laakiin wax anaga magac noo samayn kara ama gudwi noo samayn kara inaan noqdaan ka shaqeyna ogaana aana waqti gelinay inaan wax aan dhigayna noqdaan wax oo laisku hadlayn karo qofka markuu bartana oo feedback uu bixiya ay noqon karto feedback oo positive ay noqon karto sidaad ka dhawaajisay waxaad sheegtay in dowladda waxbarashada dalka aad xiriir la leedihiin bar shaqada aad qabataa markaasi ilaa iyo heer intaygaas sinta shaqooyinka aad iswadaagsataan wasaaradda waxbarashada waxay leedahay manhaj ay leedahay jaamacadan hoos tagaan iskuulaadka hoos tagaan anagu hoos tagnaa fili kasta waxbarashadan hoos tago awaamirta ay soo saartaa kamid a waxyaaba aan qaadanay oo kamid ah in la xiro waxbarashada la xiro bishii maarso maanta u xirnayn wada shaqeynta nagala dhexayso aad u fiican tahay inkastoo annaga aan jaamacad ahayn oo waxyaaba saas si weyn aanan uga baahnayn wasaaradda gudaheeda insidekeeda haddana waxyaabaha mararka qaar lamid tahay waxbarashadaha la xira iyo maamulkii system seminara la qabanaya ayaa laga soo qaybgalay iyo waa ka qaybgalna waxyaabaas la xiriir oo ku saabsan say waxbarashada loo hormariya ama loo tayeeya ka qaybgalna waxbarashada marka ardaydu aad siisaan seminaaradii wax ayuu waxbarasho o dhan ma qarashaad ayaad ku qaadataan haba yaraata ma habadnaato simbledad aada mahadsan tahay anagu barayfort aan nahay oo profit seeking ah really marka si anaguna xog ahay aan isaga ilaalino dadka inaan dhigmir exploitation aan u sameyno dadka aan dhigmirano waxaan sameynaa wax yar oo qadar ah oon badnayn oo ayagana aan culays ku noqon karin annagana aan xog u ahay nafta aan ku sasabno aan ka qaadna waxsaas u weyn oo tiro badan ka qaadno ama number iska hadda organizationiska magaalada ay ka qaadaan oo kale number lamida ma ka qaadno for example seminar ardayda kusoo qayb galay most of time waxa ugu badan laga qaadi karo macalin shahaadadiisa macalin cashakiisa 3 saacadood la dira oo dareemi kartaa 5 dolar laga qaada mishii jaamacad hay'ad idinkaga caawinaysa arrintaasi waxbarashada dalkaaga proposalis badan waa qornay hay'ada ku saabsan laakiin still wax kasoo anaasacadaada ma jiraan keliya waxaan u sameynaa annaga isfangareyno annaga meesha dhisnay waqti gelinay social responsibility bisha naga saarna annaga kaalin fiican ka qaadanay maadaama aan fildhiga waxbarashada ku dhex yahno marka ardayda bal ka waran aan awoodin qarashaadkaas oo kale misena jecel in wax ay bartaan idinkuna soo biiraan sidee ula macaamushaan ardada waxaan sameynaa wax la yidhaahdo crisis sales volume wax la yidhaa jiro oo marka qaybtan dhaqaalaha marka laga hadlo ardagan waxa waaye wax ma haysto asigu qaar wax haysta iyagoo wax haysta waxbara karin qaarna waxaa jira iyagoo wax haystan waxbara karin awood la'aan u diidan waxbartaan
dadka noocaas marka tacaamul gooniye leedahay xarunta uu sameeyay oo ah inaan la caawiyo dadkan ay soo xiran ayaga ayagana aan lacag laga qaadin number ay soo xiran number adigaa dhaxda lagu simo adkay 2 3 ay soo xiri karaan soo xiran oo meesha imaadaan waxa la bara wixii laga qaadi karo markaas awoodan walaaga qaado wixii laga waayay si sabilla salaam laakiin number kugu badan ardada number of time waa number fi haba yaraaday oo bixiyaan dabcan ma jirtaa marka maadaama ardada waxba seminar aad bixisaan seminarada aad bixisaan ma meedii diiban gelsiin oo ilaa intee ba gaaray inta ka arf lixday number iska absolutely number iska 2018 ila up to now ay xaruntu wax bartay ama seminar bartay ama course bartay ama shahaado ka heysan kala xisaabiyo hada accessistis ku dambeeyay hada inta covid 19 kala gelin waxa 3500 arday oo different regions oo gobollo kala duwan joogay ahaayeen dadkaasna waxay ahaayeen dad seminar badan waxa u badan dadkaas dad seminar na qaatay u badan yihiin dad course qaatay way yiriin numberska laakiin numberka ugu badan waxa waa seminar ka soo qayb galay mid ka mid ah seminariska ugu weynaa ama eventis ugu weynaa waxa ahaa eventis aan ku qabannay jaamacadda SIU oo 950 arday hal maalin ka soo qayb gashay aniga aan ka ahaa speaker aan ka ahaa oo maadada course dhigayaydo ama seminar dhigayaydo public speaking bagaarka hadalka marka number aadana xogaa seminariska naftigu waa ka interest karaan oo kala macaan badan yihiin ama kala baahi badan yihiin public speaking oo kala magaaladan 2018 marka imaaneyni xarunta fureyni annaga xarunta aan fureyni wuxuu ahaa muhiim ka ahaa magaaladan la iswaay waxaan soo xayeysiinay laba saddex jeer aan soo xayeysiinay markii ugu yaraa 300 arday imaaneysa ka imagine baahida loo qabo dadku inay faqaar ka hadlaan ardayda marka ragga dumar may u kala leeyihiin mise labadu waa wada simayeen sidaas si la mid ah dad yacni ardayda da xanibay samayaa jirta oo leeyahay intaas waa inuu ka weynaada ama inuu intaas uu ka yaraada maya gender balance-ga waa ilaalinay female or female or male-ka waa ilaalinay numbers-ka ardayda yimaado dumar iyo rag isku jiraan da ku xiran ma jirto qof hadduu wax baranayo marba hadduu wax baranayo da ku xiran ma jirto iska soo qayb galaan sida waxaan la tacaamulnaa sida markaas ay weeyeen marka maadaama ardaydu ay waalid dhaleen bal waalidkaasi iyo adinka hay'ad ahaan xiriirka inta idin ka dhexeeya ilaa heerkee ardada mar waliba xarunta imaanayo arday oo iskuul dhigto oo iskuul joogo iskuulka sida iskuulka maalinka soo laga warhayna maalinka soo anaga noo imaanay ma aha arday wax u badan yihiin oo eventis ah oo dhiirubal ahna dhiirubal ah oo waqti gaaban la joogaa short time la joogaa short term ardayna la joogaa marka waalidka mararka qaar oo kula soo xariiraya gabadhaas seminar isoo aaday gabadha mis aragteen xogaa waalidkii waxa laga yaabaa in connection-ka oo ku weydinaya seminaarkiina la soo aaday numberku arkaa ama xarunta beejkeedu tagaa numberku arkaa ku soo waca ku leeyahay hadda noocaas ma aragtay waa arkay ina dhaxda waa macnaha haddii aragtay daa arkay ma arkin markan xogaa waalidiin badan na soo wacay waa aragna na weydiinaya caruurtii seminaarka aadayna dhehen ma soo gaarin ha waa arkay laakiin sida iskuulka ama jaamacadda ay nagu xiriyeen maalin kasta tagay oo routine-ka ma aha shaqada taasoo waxay keenaa marka connection-ka waalidkiina xogaa lis uu noqdo marka ma jirtaa xiriir aad la leedihiin iskuulada waxbarashada ee gobolka ku yaalo ama Soomaaliya idinba iskuuladka waxbarashada iyo jaamacadaha si fiican way jirtaa xiriir aan leenahay iskuuladka waa tagnaa isbuucii hal iskuul aan soo booqanaa oo tagnaa waxaan u sheegnaa ardayda meesha joogto inay u baahan yihiin iskuulkooda ka loo qaado waliba khaasatan ardayda way kala yihiin ardayda secondary-ga soo galaayo oo filligan ama level A waxbarashada rabo inay galaan ardaydaasan xoogga saarnaa waxaan u sheegnaa marka inay u baahan yihiin intii jaamacadda gelin preparation inay galaan ninka ugu badan ardayda haysta waxaa ka mid a ardaygu soo baxaya oo ka soo baxaya barnaamijkan yidhaahdo adult ama iskuul oo waxsas usii xooggelin waqti badan usa gelin markuu jaacad yimaad leefalka jaacadda ku fashilma inuu fashilmo marka waxaa keenayso waxbarashadiisa oo aada u xooggelin baseka iyo waxaa keenayso labo iyo asiga oo aan diyaar u ahayn waxbarto marka qofkii aan diyaar u ahayn waa gooni laakiin qofkii inuu waxbartay ka go'an tahay waxaan dhaa u sameynaa towjihaad direction ku saabsan inuu somali organization wax ka faa'iidaysto dhowr seminaar ka qaato dhowr koras aan barno si berbarashan si sameyno oo ugu yaraan markuu levelka jaacadda yimaado semestron u qalmi karo sojaasmarsan u qalmo jaacada bal ka waran dadaalkiini kama dabeeska maadaama ardayda fanforkii qalin jibinayaan sidaas si la mid a dabcan primariga arday sideedka ay qalin jibinayaan bal koroonihiin uu jiro iskuulladii badanaan dowladdu in la xiray amartay bal diyaar garowgiin ugu dambeeyey dadaalada aad wadaan ka hay-ad ahaan hay-ad ahaan sanad kastaba marka lasoo gaaro may marka lasoo gaaro inkastoo aan weli lasoo gaarin waxbaan bilownaa waxaan sii bilownaa diyaar garowga ku saabsan saddexda bil sidii ardayda lala tacaamuli lahaa dhowr kooras iyo dhowr seminaaraan dejinaa
waxaan dejinaa maadaama ardayga levelka waxbarashada fasax la galayo jaamacada anaga nafta keena aan fursad helayno jaamacadaha aan fursad ka helayno shaqada aan ku jirno iyo howlaha aan ku jirno aan fursad ka helayno waxaan sameynaa ardaydii dib ugu isugu aruurinaa hool ka mid ah magaalada kariisanaa hadday noqoto armaan ama hadday noqoto SIU waxaan geysanaa ardayga waxaa loo sii sameeyaa seminaarooyin badan oo silsilada oo ugu yaraan qaadan kara 3 isbuuc 4 isbuuc qaadan karto waxaana badanaan qabanaa waqtiga agoosto July manaasaan qabanaa seminaarada waxay ardayga ka caawinee asigoo uu wax fahamsan iyo kulliyadda uu dooran lahaa yaqaano qaabka uu dooran lahaa yaqaano qaybtan public speaker-na wax ka fahamsan qorshe istaraatiijiyadna fahamsan haddana fahamsan time loo maamulaa time management seminaarka soo bixinaa time management-ku ardayga wuxuu ka caawinaa ugu yaraan iyo ku dhaqmin laakiin wax un inuu ka fahmo sidee time-ka u maamulan kartaa marka waa qabanaa diyaargarowgu waa wadnaa 3 bilood fasaxan adoo insha Allah inaan u faa'iideynaa rajaynayna sanadkii hore waxaan ogsoon nahay in dawladdu imtixaanadka galayay inay arday badan ay ka daafteen seesan taas marka ay u dhicin cashar badan laga barto ardayda sanadkan ay qalin jibinaye dugsiga dhexe dugsiga sareba maxaa la gudboon maxaa looga baahan yahay inay sameeyaan ardayda dugsiga sare ku dhacay horta ardayda waxna qof ku aadeysan ma jirto magaalada Muqdisho markaan fiir ka hadalnaa aaladan social media aad loo isticmaalaa cunugu ha yaraado ha weynaado hooyo ha noqdo maamo ha noqoto aad loo isticmaalaa main factors ugu muhiimsan oo ardayda inay buundooyinka la rabo keeni waayaan waxa ugu muhiimsan waxa waa aaladan isticmaalkeeda simple that san aaminsan aniga sida dawladdu ay sheegtay sanadkii hore sax aniga aaminsanahay fiir imana wax kale ma ahan taymka ardaygu fahm wuxuu gelin jiray inuu wax akhriyo markuu iskuulka ka baxo duhur waayo uu seexanaa galabta soo ka cabanayo aada caawan qaada ku jira subaxna shaqo u soo yeerisanay caawada u saaxiibna ma seexday cunuga maskaxdiisa xaal 6 saaxiibna ma seexday oo anaga maskaxdeenu weyn tahay capacity weyn tahay aan hadaan seexana 5 saac aan bari waxaan dareemayna culays dareemayna cunuga capacity-giisa maskaxa brain-kiisa u yar yahay maskaxdiisa yar tahay 7 saaxiibna ma seexday barito glass ma aan horeeyimid wax ka fahmi kara iska yar galaas maxaan hore maaday fahamka isgaar marka problemka ugu badan waa dadka reer Muqdisho haysta qasatan waxa waaye barnaamijka social media bas social media aan la barnaamij loo baahan yahay qaab positive-na waa la isticmaali karaa qaab negative-na waa la isticmaali karaa number badan oo isticmaala sida positive oo isticmaala oo ka faa'iideystay cilmi ahaan uga faa'iideystay booskoodana Muqdisho kooda ka soo muuqday faktorkaas aad u caawiyay laakiin numberka uu baabiyay aad u badan numberka uu baabiyay oo noloshoodii mustaqbalkooda ku ciyaaray social media aad u badan taas waxay keenay marka in dadada ay daafaan laakiin waxaas waxa lagu gudbi karaa waxa waa kaliya in system-kan waxa ahaa qadka si fiican loo maamulo hay'adaha breefada iskale ama shirkadaha breefada ah shirkadaha breefada ayaga waxa laga rabaa marka in si fiican u maamulaan ay update gareeyaan oo isku dayaan at least ugu yaraan waqti limit u sameeyaan waqtiga la isticmaalaa hadana tigiis limit loo sameeyo waxaan optionalka isku furan oo binaska ilaa iska farma ficno hadii suurgalta xataa taymka habeenkii hal dhixir karaan taym limit dhis ma karaan habeenka la isticmaalaa xataa okay ale ana xataa ana waa weyn saameyn ugu leeyahay anaga shaqaysan saameyn ugu leeyahay sida qof kale waalidii marka iyo barayaamka laga soo tago xarumaha iskuulada iyo goobaha barashada idin laftiga Soomaali kan saameyn bay ku yeelanayaan isticmaalka aaladahan sababtoo ah ardayga isagoo waxbarasho loo soo diray mobile touch buu haystaa xiisadii isugu jira waxaa laga yaabaa in xiisadu la socono mobile uu isticmaalayo ayada laftirka markaasi masuuliyadda waxbarasho soo qayb ka qaadan mayso shukran jili waa maasan tahay ardayga markaad tiraahdo telefoonkaaga kan anaan haynaayo dis aan aadan mas-uuliyad kale adiga ku saaran telefoonku waa la dhici karaa wuu lumi karaa wuu lasti u samayn karaa waalidkiisa soo wici karaa wuu weyn karaa factors badanaa jira oo diidaya naftikeeda maamulayaasha inay ka qaadaan telefoonka ardada wuu lumi karaa waa la dhici karaa waalidka inta soo wacdo telefoonka weyn karaa qofka cunugiisa weyn karaa asoo problem wuxuu abuurka stress la abuuri karaa marka annagoo ilaalinayna hadana baahiyihii jiray culayska jira annagoo ilaalinayna hadana inaan dhibaato kale kahorseedno ma fiicno marka aad rabto inaad dhibaato xaliso waxaa muhiima dhibaatada inta ka imaaday ku number one intaan meesha intaan xalka aan gaarin inta ka imaaday dhibka anaga wuxuu imaa social media nooga imaaday social media marka waa in asi xal loo helaa anaga xal ma xalin karno in arday telefoonka ka qaadno arday telefoonka ka lamo waalidka soo qaado waalidka waayo annaga waxaynu noqon mas-uuliyad darro waxa sii masuul daray inuu noqon arday telefoonka ma qaadi karo laakiin waxa marka bixisan oo xaalku uu ka imaanaya in social media loo sameeyo limit loo sameeyo dadka naga sii gada anagu waa naga sii horeeya dadka naga sii horeeya dadka wax barnaamijkan keensaday iyaga barnaamijkan keensaday waxa laga rabaa inay xad sameeyaan limit sameeyaan laakiin anagu kuma dhiirigelin karno inaan telefoonka inaga inta ka qaadno ama lumo ama inta la soo waco waalidku uu waayo waalidku stress dareemo ama been uu dareemo anaga soo wax taas marka taas adigiisa aan dadka telefoonka laga qaadaa taas adigiisa marka si loo xadido isticmaalkaasi qardan ardayda
لكن وقتي هو بدل هذا المها نلوش دين لبسة مسكح دين يريسي كباستو يريسي أما هدول الآن رفرت أوكي أنت حواي حابين كدي صور قلت هاي قفكة وقت اللي الدنيا كنا بجيرك لا تاسو حواي شركتها بريفت أو حنوك يعني أي الدنيا تاسع هذه اللي متكلم كلام تاني عليه قوي أنت فبراك يسوس كارنا إنا وجردو نشاهدوا يمكن بلا مضى بحسانه وآد دونه حسها تي أردت تعلن إن يكون صبيرة أنا أعرف هل maadu kharabi kara la maadu rabi kara waxa ku xun u diya marka maadadee adaas rabaase qaab kale taamula this is fee ku qoran yahay already marka ardayda isku mid ma aha qaar ba clever student ah qaar waa is qardii oo iska xiran oo closed ah macna ay xariif yar iska suufiye ha mar ardayga xariifka marka waxa ku diinaya macan xataa fas ma lagu bixinaya ha lagu bixinaya similar macalin aniga taas ma awoodi karo laakiin number ardayda aan keenso discount helina discount ma helisin وأمانة يعني وح شروطه كدوان إن العثر سكلي ما تسكون كيف لصنا لصنا لكنه وح شروطه الوح لها إلا وح صلاح الغربة ما جبته مكون لما يش هذا مكون لما يستو قرص لما يستو شهادة والآل يسرى شهادة ما كسر حال الغربة إنه كان الصورة اللي لوجل جين لها وح الحرير في شهادة لصنا ليش هذا أبان صور أبان تها حق لما يستر أبان تها يعني قف كش بندون كسر لما يستر أو كسر لحديده لما يستر فهم كل قبل حيو فهم أجر قبل كيف فهم كل قبل حيو شهادة إنه قاطع عدين السكنيجر صحيحة وح صور عن هذا كيس مكوي لما يستر لكن before starting نكو صوب لا مشى بلا بعيو ما نعيو حال الغربة بس اللي إنه أرضي هاي وح أو ربنا أو شكته نوع وياه مادة تهل يكورس كده كذي مركز سفرنا كذي وان هي وأسيا دو كلير فريها أنا تعاملنا أدوس كلير فريها أنا تعاملنا بس كنا دو نو ودي سنو سنا بسم الله وبدون بين مركز وقتي برا مش كذا نور كل على يقدو مية شهادو يقدو بلا مدى مركز ده ظهير نص وقفته مية مدى أرضي دو اللي هي يسيد أو كل بحسام مركز إن أرضي كا مين ولا ده حي مين جدا ولا حي إن أرضي كا عضي أو جان عصر لما يو أو بعد لدري أو صار لما يو أو بيزنس أدمنستريشن كصاب أما أو كصاب هبب أدمنستريشن أما كصاب أحمد كصاب ها سو حال سو ما ضنا مركز شق مركز شق أنا حاجة هو يمتص وسيلة ده حرم كصاب شق على ضنا هاي مركز شق ضنا تو إس نت أنا بقوم في النو وحن كصاب هاي بعد لدري بعد لدري عرضي مركز وحن قوانين أنا وحاول إكسترا كوريكولم كورس حليه أنا وحياة كديري نو ليشكا يو حياة لو براي سكيل قف حاله ودينا ممكن ماشى توه أو قف عمان يباجر الروتا بيسنسا أنا باجر بيسنسا وتا نيجا صح وتا باجر على بيسنسا لكن ما كل دوين أنا هذي حق كل دوين هذي وحنا وحش هذا أما إكسترا كل كلام كورس ميز أنا سكيل ملي لكن أنا وحنا لا يهاي وحنا كل شقي كرا بوبليك سبيكر لا يهاي وحنا لا أوفيس مانجمنت يان لا يهاي وحنا لا يهاي نحل الداتا بيس أنا كويك جو أنا أنا حق أنا يعني كل شقي بيتري أنا حق أنا لاج إيسي أنا لا سكيل لا يهاي فذكر دوين لا إسوا أنا يا هذي شغله وحامض أنا سام أنا هاي باجولا لكن حاكم كل دولنا هاي حد بشهادين كأنا هستو شهادين كهستو ممكن دبلوما ده أرضي أوتهم جيم وصوت نكو ليفل كشقة ده أوتهو مسوق أوتهو different unique skill اللي فيها مش unique skill كسوة حكى على مركز إنه interview مرة شقة ده لقى توقف شقة سنونه هذا ما صنت هاي كاسينو حيو ها قدام يكون حجين كهاي ده صار ليوا هاي ده قبل سنة ما هو حبر الشدة وأنا ما علني إن تدوات كني برام مش كيت سجايا نقوم مرتيها أنت سيانة تعلن أن كسر جب جب يبرام يشكو حبر الشدة وأتضوات كنا أتكذب ونيدن تي في جشبيلة تاني برامج حقة أنت أنكو كل مدونة صداين نبتقليه.